adeegyada kale ee shirkaddu ay ku soo kordhisay suuqa tiknoolojiyadda Soomaaliya waxaa ka mid a in shirkadda Hormuud Telecom ay u furtay API-geeda adeega EVC Plus-ka, SMS-ka, iyo adeegyada kaleba shirkadaha yaryar ee ka ganacsada tiknoolojiyadda. Dhinaca halabuurka, waxyaabaha ay suurtageliyeen waxaa ka mid ah furitaanka, waxaa ugu muhiimsan runtii furitaanka API-skooda oo maanta shirkadihii kale ee iyaga laftooda la tirtamayay iyo shirkadihii dhalinyarta halabuurka ganacsi ee technology ku salaysan la yimaadeen ay bilaabeen sida Eidir, Faras, Rikaab iyo kuwa lamidka ah ay maanta ku xiran yihiin si toosa sistemyadoodii ay isticmaalayaan ay adeegyo kale ku duldhisayaan makhaayadaha oo kale, restaurantska ama hoteelada, sida post machineskooda loogu xiray API-ga ee si fudud loola socon karo lacagaha ay bixinayaan macaamiishu. Arrintaasi waxa ay dhiirigelisay in dhalinyaro badan ay sameeyaan adeegyada loo yaqaano e-commerce iyo adeegyo kale. Waxaa farxad noo ah inaan isticmaalno adeega API ee Hormuud. Adeegaasoo noo sahlaya ama sidoo kaleba macmiil kasta u sahlaya inuu lacagtiisa ku iibsado ama sidoo kaleba uu ku dhex bixiyo internetka dhexdiisa.